tilmaami karan marka waxaa dhacday shalay horta waa adiga maqlay buu kuwa talaabaxanood ka dhacday iyo nimanka loo diray ana kuusheegaya waxa weeye waxa weeye waa tamaxkeedu waxay ilaadeen isiin udug waa fariisaga jir waa khaaf haddaad xasuusatay in kale mooyaane ayaadka hore raxmatullah saxaranood u fariray waa ninka la hadlaayay anugu iftaaki islaxdii wuxuu iguudi shaniyo sagaashan jir baan ahay markaa maxaan ku dhahday waa nin aad iyo aad iyo aad waa iska kharaf weeye waa kharaf waa marfuuc alqarab taa waxbaha ku hagadana laakiin waa sayuntii in xushootadaada jirta laakiin xaggan kalada taayaa ka dhawato dibtooda ku dhacday arintii dambeysaysa ilxdanaya ka dabatay maalintii ku dhaltay sadoreyo adugu dad ilaa boqol iyo toban qoladaa ka qarni sagaal ku dhacay nimankaasi markaa waxba islama hayaane nimanka xaggaasuna abaabulka ka gala anagu waan kaga jirnaa horta koob ma dhigaya ma garatee waxaa jirta nimanka hadda waanu kala jajabinay waanu la shirnay maxamuud garaadkiina waanu la shirnay faarax garaadkiina waa adigii ii sheegay inaad anigu horta markii abu kadib darama way qabaan laakiin isagu maalintii dhaweytee uu hadlaayay qoladan wuxuu ku yidhi arrintii nabadaaday dukitaada anaqaaba anaqa anaka wadaynabu markaa kama xuno imaka laakiin iyaga laftoodu arrimay ku midoobaan baa ilaa iyo imika weli adag weli way adagtay arrimay ku midoobaan aan ka ahayn xaqiiqada guud iska maaragtay imajka maaragtay reer kamu maayo